soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aada joogtaan halkan waa janaalka dabagalka wararka waa shanta bisha sagaalaad sanadka labakunaaaniyoafar qodobada ugu waaweyn wararkan dinohaynan waxaa ka mid ah sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan cali kayre oo dhaliilay qaabka dowladda federaalk ay u wajahayso ka hortaga etoobiya iyo digniin ay kasoo saareen arrin kasoo korortay xadgudubka etoobiya beesha hawiye oo si adag kaga hortimid beegsi uu bilaabay lafti gareen xasan sheekh maxamuud oo la kulmay dhiggiisa dalka shiinaha waxyaabay ka wada hadleen xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan xukuumadda muuse biixi oo sheegtay in maxkamad la saarayo xildhibaan maxamed abiib puntiland waxay sheegtay in masar ay doonayso inay soomaaliya ka dhigato meel ay ku difaacato danaheeda webiga nayl sitay moxamed nuur oo loo yaqaanay sitay monogto oo muddo dheer ka mid ahayd hobolada qaranka waa beri oo ku geeriyootay magaalada muqdisho iyo dowlada federaalk oo ka tacsiyadaysay iyo xoogta howlgal culus oo lagu laayay al-shabaab badan intaasi saaxiib ayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka dabagalka wararka adi ad ku cusubtay janalkan kusoo biro subskraybsana muuqaalka lagsaar sheergareeh oo lawadag saaxiibada aad ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawo ee markasta ku xiran janalkan haatanna warkiiyo fidsan madaxdii hore ee dalka ayaa dhaliilay qaabka dowladda federaalk ee u wajahayso kahortaga ethobia madaxweynihi hore ee somaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa dhaliilay sida dowladda federaalka ay ula tacaalayso ka hortagga damaca etoobiya ay ku dooneyso dhul i bod somaaliyad qoraal uu soo saaray shariifka waxauu ku yidri waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda inay wax ku eegaan indhaqaran aysan kusoo hoos noqon wax kala dhantaalaya awoodda dadka marka la joogo difaaca dalka waa inay meesha ka baxda kanaaciga soo horjeeda iyo kanan isku koox nahay madaxda qaranku waa inay la yimaadaan aragtidii la isugu wadi lahaa shacabka loogana gudbi lahaa isu adeegsiga awoodda dowladeed uu yidhi sheekh shariif sheekh axmed dhankiisa ra-iisul wasaarehii hore ee soomaaliya xasan cali kayre ayaa isna digneyn culus ka soo saaray hanaanka lagu wajahayo xiisadda etoobiya ee salka ku haysa damaca badeena yre ayaa waxa uu sheegay in duulaanka etoobiya looga gudbi karo oo keliya isku duubni iyo midnimo islamarkaana laga fogaado wax walba oo dhaawici kara wadajirka ummadda soomaaliyeed dalkeennu waxauu wajahayaa duulaan shisheeye oy ku soo qaatay etoobiya waxaanaan ugu gudbi karnaa dhiifooni iskuduubni iyo midnimo iyo inaan ka fogaanno wax walba oo dhaawici kara wadajirka bulshadeena uu yihi xasan cali khayre oo qoraal soo saaray waxa uu intaas kusii daray koonfur galbeed iyo deegaanada kale ee soomaaliyeed ay maanta joogaan ciidamo shisheeye kuma imaan jacay loo qabo ee waxaa keentay duruufta amni ee dalka ka jirta dowladda federaalk soomaaliya ayuu u jeediyey inay mas-uuliyad gaara iska saarto siday u dabooli lahayd baahida amni ee deegaanada maamulka koonfur galbeed iyadoo xaqiiqda qaraarna lagu wajaho caqli saliima si looga maarmo ciidan shisheeye waxaw intaas ku sii daray waxaan ka digayaa hadallada xanaafta dhiilada iyo qabyyalada xambaarsan ee warbaahinta laysu marinayo oo abuuraya khilaaf hor le siina kale dhantaalaya midnimada umadeena ugu dambayntii waxau madaxda sare ee dalka ugu baaqay inay la yimaadaan aragti qaran waaqici ah isla markaana jihayn karta bulshada mideyn karta cududa iyo caqliga dadka soomaaliyeed geesta kalena beesha hawiye ayaa si adagka ga hortimid beegsi uu bilaabay laftigareen beesha hawiye ayaa si adagkaga hortimid beegsi ay sheegtay in maamulka koonfur galbeed uu hogaamiyo cabdilcasiis laftigaren uu ku hayo beesha gaal jecel afayeenka beelaha hawiye nabadoona cabdinuur axmed diiriya oo warbaahinta u aqriyay war-saxaafadeeda ka soo baxay shir ay beesha ku yeelatay magaalada muqdisho kaasoo loogu soo horjeeday beegsiga maamulka laftigareen ee beesha gaaljecel shirkani ay ka qayb galeen duubabka waaweyn ee hawiye waxaa logu baaqay maamulka lafta gareen inuu joojiyo ciidamada uu ku daabulayo deegaanka iyo akbari weyne ee lagu beegsanayo beesha gaaljecel odayaasha beesha hawiye waxa uu cuntami weysay in awooddii maamulkaas oo dhan loo adeegsado beesha gaaljecel ayaa lagu yidhi obayaanka ka soo baxay odayaasha dhaqanka belaa hawiye sidoo kale waxay odayaasha dhaqanka hawiye ugu baaqeen madaxda sare ee dowladda federaalk soomaaliya inay soo farageliyaan arrintani odayaasha dhaqanka hawiye ayaa waxaa kale ay aqbaleen inuu sii socdo shirka looga tashanayo shabeellaha hoose io maamulka koonfur galbeed iyagoo gogol nabadeed u fidiyey beelaha dega shabeellaha hoose oo dhan lsaaxibayaal waxaad nagala socotaanjanaalka dabagalka wararkamarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud ayaa kala qeyb galay madaxda shiinaha iyo africa munaasabad sharafeed uu soo agaasimay madaxweynaha jamhuuriyadda shacbiga shiinaha taasoo horudhac u ah furitaanka madasha madasha shiinaha iyo africa ayaa diradda lagu saari doonaa sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada ganacsiga dhaqaalaha amniga iyo horumarinta bulshada iyadoo laga arrinsanayo koobicinta maalgashiga iyo mashaariicda horumarneed ee jamhuuriyadda shiinaha ay ka fuliyaan africa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay madasha waxa uu la kulmi doonaa hogaamiyaasha iyo wakiilada sare ee dalalka africa iyo shiinaha si loo dardargeliyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dalkeen uu la leeyahay caalamka dhanka kalena xukuumadda somaliland ayaa sheegtay in maxkamad la saarayo xildhibaan maxamed abiib xukuumadda somalilan waxay sheegtay in xildhibaan maxamed abiib yuusuf uu ku kacay falal qaran dumisnimo ah maxkamadna la horgeyn doono wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha somalilan cabdulaahi xusein maxamed ayaa sheegay in dacawada maxamed abiib ay golaha wakiilada dhex taalay muddo badan islamarkaana golaha laga waayay jawaab celin taasoo keentay in tallaaba la qaado dibada ayuu u dhoofay waxa uu la kulmay mas-uuliyiin somaliland duminteeda ka shaqaynaya laamaha amniga waxaa qasab ku noqotay mar haddii baarlamaanka isaga shaqadiisa uu qabsan waayey in ay tallaabo sharciyan ka qaadaan ayir wasiir maxamed waxa uu sheegay in xildhibaanka aan lagu xirin in uu yahay mucaarad iyo in s n m uu duray qabiilnimo iyo wixii lamida ee loo heysto eeda qaran dumisnimo eedahaas oo caddeymo buuxda loo hayo maxkamadana loo gudbin doono sida uu sheegay waxa uu eedeeyey xildhibaano kale oanu magaca dhabin kuwaaso uu sheegay cin abiib ay kala shaqaynayeen falal lagu duminayo somalilan kuwaasoo caddeyn loo hayo oo dhowaan maxkamadda la horgeyn doono xildhibaanka ayaa ku xidhan xabsiga mandheera ee gobolka saaxil iyadoo la filayo in maxkamad la horgeyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn kaga soo horjeestay xariggiisa dhanka kalena puntland ayaa sheegtay in masar ay dooneyso inay soomaaliya ka dhigato meel ay ku difaacato danaheeda nayl wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka puntland cabdi faarax saciid juxa ayaa sheegay in dowladda masar ay danaheeda gaarka ah ka leedahay faragelinta arrimaha soomaaliya waxaan uu sheegay inay fursad weyn u aragto in danaheeda ay ku difaacato wabeganail maser waana dhex martay dabcan danteeda ayay leedahay webiga niil ayay u dagaalamaysa <laughs> itoobiyana biyaha hoostooda ay iska dhex arkeen laakiin waxay rabtaa inay xaaban naga dhigato yiri wasiir juxa wasiirka ayaa sheegay in masar aysan taarikh wanaagsan ku lahayn dhismaha dowladnimada soomaaliya waxa uu sheegay in xilligii ay baadigoobka ugu jireen dowladnimada soomaaliya in masar ay ka mid ahayd dalalkii xageeldaacin jiray wada hadallada nabadeed ee soomaaliya waxaanuu sheegay inay la safan jirtay qaabqablayaasha dagaalka waxa uu sheegay qorshaheeda gaarka ee masar inuu ka weyn yahay ujeedada ay doonayso inay ku caawiso soomaaliya waxaanuu tilmaamay imaanshaheeda soomaaliya inuu keeni karo khatar aad weyn si kastaba ha ahaatee masar ayaa ka mid ah dalalkii ballanqaaday in ciidamo ay usoo dirayaan soomaaliya si ay qeyb kaga noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee soomaaliya sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa heshiis iskaashi dhanka difaaca waxau la siixday masar iyadoo etoobiyana walaac weyn ay ka muujisay arrintan etoobiya ayaa imaanshaha masar ee soomaaliya ku tilmaamtay mid khatar weyn ku ah xasiloonida geeska africa dhanka kalena gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdi xaashi cabdulaahi ayaa tacsi tiranyalo u diray qoyska qaraabada ehelada ciidhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan bahda fanaaniinta soomaaliyeed kadib geeridii ku timid allah u naxariistay sitey moxamed nuur oo loo yaqaanay sitei monogto oo muddo dheer ka mid ahayd hobolada qaranka waa beri kuna geeriyooto magaalada muqdisho guddoomiyaha waxa uu xusay in marxuumaddu ay ahayd fanaanad weyn jilaa iyo majaajiliista caan ku ah ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka dadkeedana ay u soo adeegtay muddo dheer gaar ahaan dhinacyadii fanka suugaanta ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka nabadda iyo horumarinta dhaqanka soomaaliyeed waxaanay ka mid ahayd fanaanintii qaranka ee dalkeenna usoo hoyey bilado door lama ilaa waan ahna kasoo qaatay nabadda iyo wacyigelinta bulshada soomaaliyeed sida uu sheegay guddoomiyaha marxuumaddu waxay kaalin <imitation> lama ilaa waan ah ku lahayd in magaca iyo fanka soomaaliyeed uu caan noqdo fanka iyo sugaanta soomaaliyeedna laga daawado isla markaana laga xiiseeya masraxyada iyo tiyaatarada caalamka iyo guud ahaba gudoomiye cabdi xaashi waxauu marxuumadda la uga baryey in hoyageeda uu ka yeelo janatul fardowza samir iyo imaanna uu ka siiyo qoyska ehelka iyo guud ahaanba ummada soomaaliyeed ay ka geeliyotay guon iyo gebagebana war-saxaafadeed kasoo <muchas> baxay dowladda federaalk soomaaliya waxaa looga hadlay howlgallo ay iska gaashideen ciidamada xoogga dalkiio saaxiibada caalamiga kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolada galgaduud iyo shabeellaha dhexe howlgalka koowaad oo ka dhacay tuulada geedma arke oo hoostagta degmada ruun irgood ayaa waxaa lagu qaarijiyey afar iyo toban xubnood oo katirsanaa maleeshiyaadka shabaab kadib markii la duqeeyey iyagoo isku aruursanaya halkaasi sidoo kale howlgalka labaad oo ka dhacay deegaanka ceel heele ayaa waxaaisna lagu dilay shan xubnood oo kale halka lagu burburiyey gaadiid iyo saldhigii kale war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda soomaaliya waxa uu dhignaa sidani ku dhowaad sagaal iyo toban ka tirsan khawaariijta ayaa lagu dilay howlgal ay iska gaashadeen ciidamada xooga dalka iyo saaxiibada caalamka kaas oo ka dhacay deegaana katirsan gobollada galguduud iyo shabeellaha dhexe howlgalka koobaad oo socday muddo afar iy labaatan saac ayaa ka dhacay tuulada geed maarke oo hoostaga degmada ruon irgood halkaas oo y isku diyaarinayeen khawaariijta waxaana halkaas lagu dilay afar iyi toban ka mid ahaa khawaariijta waa sida lagu yihi warsaxaafadeedka dowladda howlgalka labaad ayaa lagu beegsaday goob isbaara u ahayd cadowga oo ay doonayeen inay ku baadaan dadka safarka kuna taalla deegaanka ceel heelle waxaana goobtaas lagu dilay shan xubnood oo khawaariij ah waa sida lagu yiri warsaxaafadeedka dowlada sidoo kale fariisinka ceel heelle waxaa lagu burburiyey gaadiid dagaal oo cadowga ay kala soo baxsadeen halka uu ka dhacay howlgalka koowaad kuwaasoo ay ku jireen gaari nooca loo yaqaana cabdi bilaha iyo gaari booyada ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya geesiyaasha shacabka soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka khawaariijta iyadoo dowladda ay ka go-an tahay ciribtirka cadowga khawaariijta ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay dowlada soomaaliya guudahana saaxiib ayaa lawandhigay intaa warka janaalka dabagelka wararka adyad ku cusubtay janalkan kusoo biro subskribetar muuqaalka laagsaar sheer gareeh oo lawadeg saaxiibada waad ku maasan tahay daawashada warkan mid ka xiga eintaan ku kulmi cool doono nabadgelyo